مستقبل ورباهين وحدستا إيه فيري سعادة ساحب وحلي يوركا مستقبل عن هيل جرين kulan waan daawadayaal halkani waa mustaqbal ku soo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo beesha caalamka kala hadlay xakamaynta xanuunka coronavirus midowga Yurub oo dawladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay doorto xurriyadda hadalka xilli muddo 4 maalmood oo ku xiran yahay magaalada Muqdisho wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in ciidanka ay ka qayb qaadanayaan ka hortagga coronavirus muwaadin Soomaaliyeed oo xanuunka corona uu geeriyooday dalka Koonfur Afrika ka oo noqonaya muwaadinkii ugu horeeyay oo dalkaasi uu geeriyooday xanuunka coronavirus intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa markana ku soo dhawaada ayagu faahfaahsan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa beesha caalamka kala hadlay xakamaynta xanuunka coronavirus. Mawlid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay'adaha caalamiga ee dalka ku sugan oo yeeshay kulan dhanka internetka ah ayaa ka wada hadlay xaaladda dalku u marayo gaar ahaan cudurka safmarka ee COVID-19. Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa mas'uuliyiinta kulanka ka qaybta ahaa ku wargeliyay in dawladda Soomaaliya ay doonayso in dhammaan barnaamijyada qorshaysnaa ee dawladda lagu caawinayo loo leexsho wax ka qabashada cudurka halista ah ee COVID-19 iyo caawinta dadka u nugul ee uu saameynta ku yeelan karo tilaabooyinka lagu xakameynayo cudurka. Cali Qeyre ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinta dadka u baahan in loo gargaaro ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay dawladda federaalka Soomaaliya in ay ku xakamaydo cudurka COVID-19. Waxa uu u sheegay xubnaha beesha caalamka in ay muhiim tahay in min hal isbitaal loo dhiso dawlad goboleedyada dalka si ay ula tacaalaan xanuunka COVID-19. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo beesha caalamka uga mahadceliyay taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin ayaa cadeeyay in dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan ayna ka doonayaan saaxiibada caalamka iyo hay'adaha in ay xusuusnaadaan hadba siday gacanta uga geysan karaan xakamaynta xanuunkan dilaayga ah. Safiirada iyo wakiilada hay'adaha caalamiga ayuu ku bogaadiyay dadaalada dawladda iyo hawsha isku dibaridka ah ee ay ka qaadan karaan iyo dhammaan qorshooyinka howlgalka lada dalka ah ee lagu wacyigelinayo sidoo kalena lagu xakameynayo xanuunka COVID-19 iyo caawinta qoysaska danyarta ee Soomaaliyeed. Dawladda Soomaaliya oo muhiimadda koowaad ay u tahay badbaadinta iyo badqabka bulshada ayaa dadaalkeeda oo dhan isugu geysay sidii ummadda Soomaaliyeed looga samantixin lahaa xanuunkan dilaayga ah ee COVID-19 oo dhibaato ku haya guud ahaan caalamka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta xakamaynta xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Waxa ayna soo rogtay tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay guud ahaan caalamka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in xal kaliya ay diiwaan gelisay 73 kiis oo cusub oo qaaday xanuunka COVID-19 iyo dhimashada hal ruux oo ka dhigaysa guud ahaan dadka Soomaaliya ugu dhintay COVID-19 8 ruux. Kiisaska xanuunka COVID-19 ee gudaha dalka ayaa hadda maraysa 237 kiis sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda dalkan dhaca geeska qaaradda Afrika. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir qayb ka mid ah loo adeegsan doono ka hortagga cudurka COVID-19 maadaama kiisaska dadka uu haleelay ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa.
midowga Yurub ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay dhowraan xurriyadda hadalka xilli muddo 4 maalmood ah oo wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuj xabsi ku jira magaalada Muqdisho. Faafaynta warkaasi waxay noo haysay Nasriin Maxamed Ibrahim. Safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegay إن وزيرك كوباد حكومت سوماليا حسن علي قيري وكلاها اللي حريادة هادل كيهلي تانكا معلومات كورياشا هول قلادة سوماليا سفير كميدوغا يوروب وقابل سناري معها سوماليا أمباسدور نقلس برالانكا هيا شاقي إن كلان كموقعالكا وحبناها بيش عالمكو هاي لقاتان حسن علي قيري رزل وزراء سوماليا وكلاها اللي حريادة هادل كا Ambaaraynta waa qayb ka mid ah hannaanka dimuqraadiyadda xadeynta xurriyadda hadalku ma noqon karo masiibo kale ayaa uu safiirka ku daabacay bartiisa Twitterka kadib kulan dhanka internetka uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre safiirka midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Nicholas Bralanka oo hadla ayaa yiri hadii ay suxufiyiintu sameeyaan macluumaadka qaldan xabsi ama xiritaanku ma ahan qiyaar safiir ayaa xubnaha beesha caalamka kula taliyay inay sii wadaan wada shaqaynta isku duwidda dadaalada wada jirka ah ee lagu xakameynayo xanuunka coronavirus oo maalinba maalinta ka dambeysa ku sii faafaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay caburin ku hayso suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan iyadoo ururada saxaafadda ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay sii deyso wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuj oo in ka badan 46 maalin u xiran hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal TV. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamadu ay ka qayb qaadanayaan ka hortagga coronavirus. Abshir Abdullahi Amin ayaa faahfaahinaya warkan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa fariin ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19 la wadaagay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wadwaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay u diyaar garoween cudurkan qatarta ku ah qof walba ka hortagaysa. Askarta ayuu ugu baaqay inay qaataan talooyinka iyo wacyigelinta caafimaad. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ciidamada sheegay inay diyaar u yihiin in ay difaacaan qatar walba oo dalkan soo wajahda. Waxaan ku guda jirnay si aan runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii looga wacyigeli lahay ama ay runtii uga diyaar garoobi lahaayeen ama looga hortagi lahaa qataraha cudurkan iyo saameynta uu ku yeelan karo. Arrintaas runtii dadaal badan aan ka muujinay, aniga uga mahadcelinayo runtii guud ahaan in Alla Alla ka shaqeysay gaar ahaan hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaa runtii waqti badan ku bixiyay iyo dhammaan hoggaamada kale iyo qaybaha kale oo ciidanka oo runtii si tacadir leh ugu dadaalayay sidii looga hortagi lahay. Aad iyo aadna waxay muhiim u tahay rabaa inaan runtii halkan maaseedkaas aan u marsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ay raacaan tilmaamaha iyo muxuu ahaa ii sheegay talooyinka caafimaadka ee tiimka caafimaadku ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin. Arrimahaas oo runtii nacaawin kara oo naga caawin kara ayaa qataraha cudurkan sidii aan uga hortagi lahaynay iyo faafitaankiisa intaba sidii aan tacadir dheeri uga muuji lahaynay. Waxaan rabaa si kale inaan guud ahaan aan shacabka Soomaaliyeed aan ula wadaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba iyo meel walba inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada qatar kasta ee ku timaada ummadda Soomaaliyeed sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen oo kamid ah taas oo kamid ah muxuu ahaa ii sheegay waajibaadkooda iyo shaqooyinkooda ay leeyihiin oo waajibka ku ah. Runtii aad ayaan ugu diyaar garownay, waxaana diyaar u nahay runtii in Alla iyo inta karaankeena ayaan awoodi karno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qayb qaato. COVID-19 ayaa saameeyay caalamka oo idil, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hadda wajahayso xaalad ay ugu hortagayso cudurkan oo kiisaskiisa dalka ku sii badanayo. Abshir Cabdullaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa dalka Koonfur Afrika ugu geeriyooday xanuunka coronavirus, ka oo noqday muwaadinkii ugu horeeyay ee xanuunkaasi uu geeriyooday dalka Koonfur Afrika. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cali Qeyre laguna naaneysi jiray Cali Xaanshi uu xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, Khaliif Xuseen, waxa uu sheegay in dhakhaatiirta ay xaqiijiyeen
إن مرحومكو أو جريودي كورونا فيروس مدوين كيدن بين حالة دي سعى في مال لغلو تعاليي إسبتالكو يالد الكاسي الله أن حريستي مرحوم علي قيري وموادن كي أغوه الرييي إي سوماريا إي كوفيد تغاريو طبان أو جريودة دالك كونفور أفريكا سيدا إي حقيجيان جاليات دا سوماريا دي كونور دالكاسي كونفور أفريكا gudahan dalka koonfur afrika ayaa la xaqiijiyay 3300 oo kiis dhimashada 18 ah 1015 ruux oo ka soo bogsatay cudurka dilaaga ee coronavirus sida ay hay'adda caafimaadka adduunka shaacisay gudahan caalamka ku dhawaad 2.5 milyan oo qof ayuu xaleelay coronavirus 700,000 oo qof ayaana u dhimatay fayraska oo Shiinaha ka soo bilowday dhamaadka sanadkii tagay ee 2019. Guudahan warkii aad kala socoteen mustaqbal anigoo Shukri Sabriyana aan idin la socodsiinayay waa naga inta aniga iyo inta warkii igala qayb qaadatay waxaan idin kaga tageynaa nabadgelyo kulanti dambe.